Waxa halganka federalism-doonka ah ee ay hormuudka ka yihiin ciidamada difaaca Tigreegu ku soo biiray dhalinyarada Ahmarada ee gaar ahaan dhammaan goobihii deegaanka Ahmarada ee ay ciidamada difaaca Tigreegu qabsadeen oo haatan ka garab dagaalamaya ciidamada difaaca Tigreega iyo kuwa Oromada oo iyagu cadcarta ku badan wada iyada oo ciidamada difaaca Tigreeguna ku qalabeeyeen saanad ciidan waxay u baahnaayeen. Waxayna dhalinyaradani wacad ku mareen inaysan qoriga dhigaynin oo ay garabka midig ee Tigreega yihiin ilaa inta kooxda faashiistiga ah ee aabiyey afka ciidda looga darayo. Dhalinyaradan ayaa sheegay inay ka caroodeen sida ay ciidamada aabiyey u burburiyeen deegaankoodii, dadkoodiina u baabiiyeen iyaga oo gabaad ka dhiganayabay dhahan inay ciidamada Tigreega la dagaalamayaan balse aan u kala aaba yeelin oo siiba marka la jabiyo ay si cad u gumaadayeen shacabka Ahmarada. Keliya ma aysan go'doominin dowladda Abiyi, dadka Tigreega ee annagana wayna go'doomiyeen oo na xasuuqeen, ayay dhahan. Dhalinyaradan ayaa shacabka Tigreega u muujiyey inay ka xun yihiin xasuuqii macalshisheeyaha uu Abiyi u soo kiraystay ee la rabay in jiritaankooda lagu baabiiyo. Waxayna tilmaameen inay maanta iyaga oo qoomiyadda Ahmarada ka soo jeeda ay Tigreega garabkooda yihiin. Soomaalida B B ee isku calool adkaysiinaysa iskuna maawelinaysa laalibela iyo saqooda ayaa la weeraray iyo waa lala wareegay been ah oo aan waxba ka jirin iyo beenta cad ee TV-ga Abiyi laga sii daayo ee saraakiil TDF ah baa la dilay ah. Waxaan u sheegaynaa inaysan waxba ka jirin oo iska daa meel uu Abiyi weeraro iyo xoog ciidan oo uu haystee. Ahmaradii isku halaynayay inay hadda qoriga u qaadatay sidii ay isaga u raaf dilacan lahayn. Abiyi Axmedna wuxuu ka soo muuqday TV-ga Oromada ee OBN isaga oo shimbir baalluhu qoyan yihiin u eg oo caruurtiisa BB u sheegaya been beenihiisii hore ka weyn oo uu leeyahay waxaan jooga dhinaca Caanfarta iyo magaalo ayaan ka furanay ciidamada difaaca Tigreega. Kooxdii BB ee gobolkoodu dhacay ayaa waxay iska dhigayaan wax rajo leh oo wax u harsan yihiin kadib markuu aabahooda Abiyi duurka u cararay oo jamhadeen nafaasta ku kaliftay. Inkastoo la sheegayo inuu xir deegaanka Oromada ku yaala kasoo dhaxlay oo uusan jiidda hore dagaal ka joogin, laakiin waxaa nasiib wanaag ah in Abiyi naftu ku aamini weyday inuu si dhex fadhiyo qasrigii Addis Ababa ee 4 kilo ku yiilay oo bannaanka uga soo saartay, iyo inuu gawaaridii raaxada ee siiga lahaa nafla caaridnimo iyo cabsi uu ka qabo ciidamada difaaca Tigreega darteed uga soo qararay oo meel kasta uu joogaba wan ej saaran yahay geed hoostiina kashooraha iyo asqaadalaaga ku goosanayo. Dhanka kale, duqeyn dhanka cirka ah oo ay dowladda Abiyi ka fulisay xaafad ku taala magaalada Maqale ayaa lagu soo warramayaa inaysan wax khasaare nafeed ah geysanin balse ahaanti shacab lala beegsaday oo ay guryo burburisay. Isku soo wada duubo nafbaasti ayaa kooxda BB kolba dhan u wareejinaysa oo meel la way qaban la'yihiin. Dhinac adduweyniya ayaa eryanaya, dhinacna jamhada hubaysan oo aysan meelna uga bixi karin ayaa eryanaya. Addis Ababa ayaa buul shimbireed ku noqotay oo nafbaasti ay ka soo dirtay.